waxaan ahaa askari qaran oo cadaalad u baahan waa halku dhiga dareen taabashada leh ee boorka ugu qoran halyeygan hiilka waayay Dable Cabdirasaaq Muhammad waa askari ka tirsanaa booliska Soomaaliyeed oo dhaawacmay isagoo hawlgal qaran ku jira 14kii Agoosto 2019kii sida uu sheegay xuquuqdi iyo cadaaladii uu ka waayay qarankii uu u dhaawacmay ayay duruftu ku qasabtay in uu ka baadi goobo wadooyinka xamar anuu waxaan arkay askari qaranka uu shaqeynayay kana tirsanaa qaybta oo wali cade hawlgal shaqaan oo ku jiraan waxaan ku dhaawacmay bakaaro marka aan dhaawacmay xaalado badan xanuun badan aan soo baray wax taageero iyo waxay garab qabtay midnaba dawladda xageeda kamaana helin intaa waxay la soo dadaalayay ehelkaygiina maanta marka ay ugu xoola beeleen waa dad iska sabool oo marka ugu xoola beeleen maanta waxaan soo qasnaa in wadada soo dhaxtaago marka waxaan u baahanahay cadaalad inaan cadaalad helo muddo hal sano ayaan ayayda dhaawacay aan sarir saarnay intaa idaacadaha badanaa kama soo muuqanin waxa maanta ii soo bixiyay oo halkaa keenay cadaalad darro ugu dhacday oo haddana uu ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyay in ayayda cadaalad uu ka shaqeynayo dadweyne badan oo jidadka Muqdisho kula kulmay Cabdirasaaq oo gaarigiisa naafada saaran dareeskii ciidankana ku labisan isla markaana gacanta ku haysta boor uu cadaalad ku dalbanayo ayay qisadiisani ku beertay calool xumo waran ee magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Dhoore ee waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho waxaan maanta arkay arin xogaa taabatay oo wareer murugo leh kadib markii aan arkay askari ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kulayta dhaawac soo gaaray kaasoo boor inta soo qortay asagoo wadada maraya dhahay waxaan u baahanahay cadaalad arintaas soo liba aad ay taabatay inta awood aad leedahay caafimaad ayay cid kasta danaynaysaa aqliga iyo cududa kugu jirta balse duruf kasta oo ku soo wajahda cida kugu qaabilaysa waa xubnaha kugu dhow ee qoyskaaga sida aabe hooyo iyo walaal ma aha inaan wax xugminayo laakiin waa sida uu aaminsan yahay ama oraahda uu isticmaalo qofka dhibanaha sida Cabdirasaaq Muhammad oo gurigan hadda aan sii gelayo degan lix ruux oo ka mid ah qoyska reer Muhammad ayaa ka kala tirsan ciidamada militariga booliiska iyo nabad sugida balse nasiib darro difaacaas ay u taagan yihiin maalin iyo habeen dhibta ka soo gaarta ma aysan helin dowlad ka garaabta sida uu aaminsan yahay Culaad Muhammad oo ah askari military ah lan dhashay Cabdirasaaq Muhammad waxaan halkaas ku hayaa walaalkay oo muddo sanad iyo 3 bilooda bacdaas kaadida kaliya ku qaadiye oo taadarka ku jiro cid uu maqanay cid kale aan maanta aqoon maanta cid aan ku hadlay karaan aan haysin aniga naftayda waxaan u shaqeeyaa qaranka lix qof oo aan dawladda Soomaaliya ku shaqeynaa oo nabad sugid iyo military iyo booliska kooban waxaan ugu talagalnay inaan wadankan anaga kaalin weyn ka qaadano nafadeenana u horno haddirtan saacadan aniga waxaan ka soo degay difaac warqadaas aan ku joogaa magaalada asagina waa haya wadankina waa difaaca qarankina waa u taagana aniga korkayga dhaawacyadaas ku yaal aniga naftirkayga oo fareygaas go'an waxaan dhaawacmay markaas anigoo difaac qaran iyo shaqo qaran haayo aan dhaawacmay dhowr meelood wax iga yaalaan Ilaahay mahadis waxba haddirtan dawladdu aniga naftirkaygu waxaan ka tirsanahay ciidamada Soomaaliya waa kala gooni waxaan ka tirsanahay ciidamo military ah kulli aniga waa leela taxale caafimaadkayga iyo sidaan ahay leema iloobin oo aan soo kacay anigoo sidaas ah waxay hoos yaalla walaalkay oo aan maanta bacdaas ku saxroona ama qarankaasi astaanta qaranka qof wato dawladda Soomaaliya ayaa la tacaalaysa dib u habaynta iyo dhisidda ciidanka qalabka sida hase ahaatee sheekada xanuun kale ee Cabdirasaaq ayaa ah mid niyajab ku ridi karta dhalinta firfircoon ee waqtigooda xooggooda iyo caqligoodaba u hibeeyay difaaca dalka iyo inay noqdaan daljirayaal maxamuud soofaysana TV-ga Shabeelle Muqdisho